ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku ruqansan doona xuduudka ay la leedahay Soomaaliya ee sii kulaalaya magaalada Garoow. Gutooyin si gaar ah u tababaran oo dhawaan tababar loo soo xiray ayaana iska xadiriyay jiida gobolka Soolbarigiisa, kuwaasi oo u diyaarsan hawlgal milatari inay ka sameeyaan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. ciidamadii isbahaysiga ahaa ee muddooyinkii la soo dhaafay ka soo gantamayay dhinaca maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna dhammaantoodba dib ugu laabtay magaalada Garoowe oo qalalaasi hordhihii uu waqtigan xaadirka ka aloosan yahay. haddaba Janis intee le'eg ayay Soomaaliland waqtigan u haysataa inay soo xidho xuduudkeeda? dhinaca kalena waxa ay rajadoodu gabaabsi tahay duubabka siyaasiyiinta isu beddelay iyo xulufada bariga Sool. taasina waxa kuu muujinaya albaabadii ugu dambeeyey oo ka soo xidhmaya iyo dhaqdhaqaaqooda oo la waayey. warbixinteennana ayaynu ku qodobaynaynaa. ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isu diyaarinayay hawlgallo kala duwan oo ay kaga saarayaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, taasi oo waqtigan xaadirka ah taliska guud ee ciidanka qalabka sida uu ku sii daabulayo ciidamadii ugu badnaa iyo guutooyin si gaar u tababaran, kuwaasi oo loo diyaariyey in ay magaalada Laascaanood guud ahaanba si dhammaystiran gacanta ugu qabtaan. iyadoo uu amarkaasi haysto ciidanka milatariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ku soo beegantay maamul goboleedka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysayba qayb ka ahaa xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isaga oo uga gol leh. la wareegitaanka suuxdimo ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu si isirahaana ku sheeganayo, hase yeeshee qorshahaasi iyo isku dayadaasi oo uu ku guuleysan waayey dhowr jeer oo hore ayaa uu ilaa iyo hadda hunguri ka qabaa. ismaandhaafka hogaamiye dani iyo siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa uu keenayaa jaanis kale oo muhiim ah, waxaana koob ka ah in ciidamadii huwanta ahaa ee maamul goboleedka Puntland ka yimi dhammaantoodba ay dib ugu noqdeen magaalada Garoowe si ay uga qayb qaataan diriirta cusub ee halkaasi ka bilaaban. Soomaaliland ayaanay u tahay jaaniskii ugu muhiimsanaa maadaama oo ciidamadeedu waqtigan xaadirka ah ay ku ruqansanayaan xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, kaasi oo aanay marnaba hore u gaarin intii ay Soomaaliland jirtay 72 sannadood ee lasoo dhaafay. xulufada bariga Sool oo ay ka soo xidhmeen dhammaanba albaabadii ay rajada ku qabeen ayaa iyaduna jaanis kale ah oo ay waqtigan xaadirka ah Soomaaliland haysato, waxaana iska soo daba dhacaya guulaha laga gaadhayo xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 5 bilood ee ugu dambeysay ka aloosnay, taasi oo aanay xulufadii dabada ka riixaysay ilaa iyo hadda ka gaadhin hadafkoodii oo ay kala kulmeen wejigabax siyaasadeed iyo gaab iyaga dhexdooda soo kala gala maadaama oo ay mari waayeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo guud ahaanba ay gacantiisa ku jiraan goobaha muhiimka ah ee bariga gobolka Sool. tallaabooyinka cusub ee ay qaadi doonaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la filayaa toddobaadada soo socda, kuwaasi oo aan si rasmiya loo ogaan karin saacadda iyo maalinta ay dhacayaan. wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.